hadalkii iyagaa qaybsaday qodob qodobna waa noo deeqsiiyey. Waxaan rajaynayaa barnaamijka siyaasadeed ay rabaan inay dalka ku horkacaanna waa naga dhergiyeen, waana ka dhereegsannahay, waana rajaynaynaa inay halkaas ka sii socdaan annaguna axsaabta kale ee siyaasadda dalka ka jira haddaan nahay waa soo dhaweynayna waana taageerayna. Dalkeennu wuxuu rabaa isu tag, dalkeennu wuxuu rabaa tanaasul, dalkeennu wuxuu rabaa horumar iyo dimuqraadiyad iyo doorasho ku salaysan nidaamka axsaabta oo qof iyo cod ah. Axsaabtu dhammaantood aragtiyadooda ha kala duwanaadaan, laakiin waxay ka midaysan yihiin in dalku 2021 uu galo doorasho qof iyo cod ah oo xor iyo xalaal. Waan rajaynaynaa inta arrimaha Soomaaliya danaysana inay ilgaara ku fiirinayaan, waana ka codsanaynaa inay taageeraan arrintaas. Waxaan rabaa xisbiyada maanta isu tagay ee Hixi magacooda waa soo bandhigeen, afkoodana way ku hadleen, laakiin waxaa nasiib darro ah in af xisbiya kale uu qof ku hadlo isagoo xisbi ah, isagoo qofkii yacni maaragtay ka haysan kalsooni. Waxyaabahaasina waxay keenayaan hoggaan xumo iyo aamin darro qofkaas yacni maalinta uu mutaysto. Xisbiyadu waa isu dayi karaan, waa iskaashi karaan, waa midoobi karaan, laakiin qofna inuu daaha gadaashiisa inta ka hadlo uu wax xadoodilan uu yidhaahdo hawshaasaan qabanayna ama hawshaasaan ku dhaqaaqnay waa ka soo horjeeda. Sidaas laysu caddeeyey oo Hixi ay isu caddeeyeen ciddii brogaraam wadata ama xisbigeedna kuhadlaysa, waxaa la rabaa inay sidaas usoo istaagto. Annagu xisbiyada dalka ka jiraayay waxa weeye kuma imaanin qori, kuma imaanin qariin, waxay ka yimaadeen dowladnimada iyo waxa maanta aan wada ilaashanayno. Ogaada haddii dowladnimada la burburiyo ama maanta aan dib ugu laabano dagaaladii sokeeye, lama helayo madaxweyne sharaf leh, lama helayo xildhibaan xasaanad leh, lama helayo xisbi shacabkiisa wata oo raadiya doorasho xor iyo xalaal. Waxaan rabaa markaa inaan ugu baaqo madaxda xisbiyada dhammaantood inay ka fogaadaan kana foojignaadaan wixii dalkeenna khalkhal gelinaya, wixii halka aan higsanayno naga hor istaagaya, wixii na gelinaya gaarsi, iyo inaan meeshaan u socono gaari weyno oo waqtiga ay naga lumiyaan ma aqbali karno. Waxa weeye wadajir iyo horumar ayaanu meel ku gaari doonaa. Waxaan rabaa iyadoo madaxda isbahaysiga Hixi ay hadal dhameeyeen inaan dowladda federaalka ugu baaqo nin kasta oo dalkan wax ka soo qabtay ama soo hogaamiyey wuxuu leeyahay xurmo, wuxuu leeyahay sharaf. Haddaynaan iskaraamayn oo
يعني سوت الرسولين وحدا يا مرا إن الميديا سوت وامنو شرف ما إن ما مقولة يدري دولتو أي يعني ما رتي كلف هذا الماء وحنو باقي إن أرنتاس لقد تقول هذا تناس ولا سمعيو ما راح يس احترامته أما كوه فرحة هذا أما كوه هذا هوسه هي هذا وحنو إن أنا وباقو إسبحي سيهيسي إن أبوهران قدي تشقية نبطة إيه ورمرت الدلتا وطوانا ما مرقوا يريغا هذا المكان وقلتها دولدا و يعني ما لك أي أبوران جوي قد صومالي أيكوها الآن صورت الله أصو عنه أي أه إسفهم يتنسو هذه أزمان الإسلامية أوشان هكسي شعب الصومالية وعن لا يهي هلا تغيره تشبيه له هلا قلو العزم الإباني تشبيه له العزم هلا ورميه لقب الله عاوة فغاسي هلا سميه ووهي اللي قلت الله وبالله واها أنا ولو إباني الله السلام عليكم ورحمة الله